dadkii tabareeraadeen oo tabareeraadeen kolka saaguri bay dhawa ko soonkan kan de soonki shaabaanki dawka inta ko shaabana ko soon wilaada anta oo ka dhamad They came completely in need of food, shelter, water, health care, everything they want. Majority of them are women and children, as we have seen today in Iftin IDP.